horta marka hore caanaha lis wan arkayo iyagoo le lis baanu sidnaa bur caanaanu soo soconnaa kolay listu burco way taaleen marka horeba oo meereradaa yaaleen anaga iga kula hadlaya meerad baan haystaayo dee way ugu dumeena way yaalaan iyagoo karaatoona marka waxaanu leena gobolkan waa kii rago dee caana geel un bay dhammaan lis maxaa laga lisay markii hore ma geel baa adhiba ma lo'ba maaha caanaha lis waxaan anugu caanahan lis ma soo dhoweynayno waayo caanaha yagi baa jaban oo ku geela meel walba hararaa kaga xadaysan magaalada gobolkanina waa gobolkii xoolaha marka anigu kolay ra'yigaa kuma raacsani kusoo dhawow barnaamijka rayiga sidee baad u aragtaa caanaha lis inay soo gaadhaan magaalada burco adoo magacaaga ku bilaabaya walaa magacayga waxaa la yidhaha idil maxamed yuusuf waxaanu leenahay anagu ma baahnin caanahan lis waayo waxaan haysanaa caano fresh oo geela iyaga laga soo dhisan sagoo cadcadaani maxaan ku faranaa caano ma horgaraysan jimaalo aad baad umahadsantay sidee baad u aragtaa in caanaha lis inay soo gaadhaan magaalada burco iyaga iyo fanaaniintuba soomaa iyaga macaanaha lis horta walaalayaan waxaan leenahay horta anagu soo dhoweyn mayno dad iska xoolo dhaqataabu gobolku ragu yahay uma baahnaa in caano iyo waxyaabo kaloo dee tayaa aan freshain loo keeno ma doonayno halkaa qoytana aynu kaga hortegnaa baanu leenahay haddaan nahay dhallinyarta burco soo gelin mayno walaal sidee baad u aragtaa caanaha lis inay soo gaadhaan magaalada burco waxaan u arkaa khalad iyo jaqajaannimo litir wax litir ku jira in la keeno gobolka ma ogola warragu waa caana geel dhama yaal hurgaal buu ninku cabbaa de markaa nin baalkii cabbay waxaan u malaynaa gobolka ragga ka mid ahaan maa inuu liso la cabbay waxaan u malaynaa inaan gobolka ragga ka mid ahaan doonin sida reyigayga aniga weeye marka waxaad leedahay waan ma ogolin oo ma doonayno caano inay magaalada soo gaadhaan ma ogolin oo ma doonayno intaanu caana geel dhama nahay ogeelaasna noo irmaan yahay waanu cabbayna anagu dhowey walaal maasha allah aad baad mahadsantay su-aashan ku weydiinaya waxay tahay sidee baad u aragtaa caanaha lis inay soo gaadhaan magaalada burco magacayga waxaa leedahay xamse caanaha lis ay soo gaadhaan magaalada burco aad baan wax u nahay waayo magaalada inta rag baa ku nool raggua dee caana liska xama cabbaan caanaha geelay cabbaan markaa dee caanahaas cabbaan maa ma doonno caanaha liska waxa la sheegayo markaasi aad waad ku diidanta waxa leedahay caanaha soo dhoweyn mayno ma soo dhoweyno caanaha aad baad umahadsan ku soo dhawo barnaamijka rayiga adigoo magacaaga ay ku bilaabaya bismillaahi raxmaan magacaygu waa mustafa maxamed axmed waxaan joogaa magaalada burco mustafow sidee baad u aragtaa inay caanaha lis iyagoo welina fanaaniintiina la socdaan ay soo gaadhaan magaalada burco horta marka hore caanaha lis waan arkayo iyagoo le lis baanu sidnaa bur caanaanu soo soconnaa kolay listu burco way taaleen marka horeba oo meereradaa yaaleen anaga iga kula hadlaya meerad baan haystaayo dee way ugu dumeena way yaalaan iyagoo karaatoona marka waxaanu leena gobolkan waa kii raggo dee caana geel un bay dhammaan marka inamada yaree fanaaniinta le burcaan u soo soconna dee halkiinaa iska joogo hargeysadiina ayu xaysiye walaale ku soo dhawo barnaamijka rayiga adigoo magacaaga igu bilaabaya magacaaga waa siciid muuse salabaan siciidow sidee baad u aragtaa caanaha lis iyagoo fanaaniintiina ay la socdaan inay soo gaadhaan burco waxaan u arkaa kolay dee caano burco dee caana geelaa yaalla hadda kowdi marka waxaan leeahay dee caanaha geelaa nagu cabbaynaa ma cabbayno liska aad baad umahadsantay walaal aad baad umahadsantay barnaamijka rayiga adigoo magacaaga igu bilaabaya magacayga waxa leeahay walaal cilli dagacli ma raysane sidee baad u aragtaa caanaha lis inay soo gaadhaan magaalada burco iyagoo welina fanaaniintiina u helinayaan walaalo luuqaan istaagaba liska caano geel baan laamiyada ka helayaa lis maxaan ku falayaa maxaan ku soo dhawaada barnaamijka rayiga adigoo magacaaga igu bilaabaya waa kugu dhowahay aad baad umahadsantay su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay caanaha lis sidee baad u aragtaa inay burco soo gaadhaan iyagoo welina fanaaniintii wehelinayaan caanaha liska ah siday burco usoo gaadhaan miya yacnii sidee burco hadday soo gaadhaan soo dhoweynaysa mise waad diidaysaa maya waanu diidannahay oo waan diidannahay oo waanu diidannahay iyaga iyo waxyaalo kaloo badanba maaha keligood walaale ku soo dhawow barnaamijka rayiga adigoo magacaaga igu bilaabaya walaal maasha allah waan ku dhowahay barnaamijka rayiga magacaaga waa firdus brajama sidee baad u aragtaa walaalo inay caanaha lis iyagoo fanaaniinta ay la socdaan ay soo gaadhaan magaalada burco
أنا أقول لك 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 مرك والله كم قرح سنة نو عاد بد ما سنت ولا على كسر دو برنامج كري قادي قام قاعد يقول بلا بايا ولا ما قاعد يقول نصر صدق شعيب ونكده وها ولا نصر السيدي بعد وأركت إني سو قاعد أنا هاليس مقالة دبرعو يقول فنانين تين وهلين أيا والله ولا قرحة يا نو كم الفرح سنة سو قاعد فاسو حنا السنة أنا يجي حتى قلبي أنا السنة مرك وحنين لين تسكت شو كمان دين يجي فنانين تودي بقى aad bad ma santa wala alwad ma santa een ku soo dhawow barnaamijka rayga adiga oo igu bilaabaya magacaaga abdi ali maxamuud baalaya ha een abdi ali oo waxaan ku weydiinayaa sideebaad u aragtaa in caanaha lis ay soo gaadhaan magaalada burco iyagoo fanaaniintiina weelinayaan to waxaan u arkaa burco macaan lahayn meesha ugu caana badan baheed caana hargeysa laga soo siday maxaa laga soo lisay ba meesha taala maxaa laga soo lisay marka waxa weeye caana hargeysa laga soo siilo di kulay anigu kuma raasin caana anaga inoo hargeysa geeyneena halkii xooluhu ugu badnaayeen weeye marka waxaan leenahay caana hasi horto arikooda la sheego fanaani baa sidee maxay u sidaa demasho hasi ma jirta caana meesha yaalla lis maxaa laga lisay markii hore mageel baa ariba ma looba maaha أنا لسه وحنا نقول أنا لسه بس دويني إنه ويا أنا يجي بعد شمال وكل جيلا ميلو البحر راك يا حدسن بقارة ده قبل كنا نو قبل كي حالها مركا أنا كل رأي جاكم رح سني على كسر دو بنامش رأي جادي جاي يقول بلا بيجي مقع أحي عبد الله حسب لي ده إن أحمد وسيد وادو أرك تعانا لين يقول عن مقالة ده برعو يقول في تنين تنين وهلين نيا ولا عرا لست أنا ودا عرا لست إسكه استمر لي أنا وانو هاي سناء أنا وبهني كير يقول مالله ونور دلائبا een jaamaca oo sideebaad u aragtay in soo gaaran magaalada Burco caana halis oo ay weelinayaan fanaaniintiina walaal een caana waxaan leenahay caana halis waxaan leenahay caana anaga hayne xuyni ninki wuxuu yiri xoolo anaga hayne wax ku faanay waayeen marka caana anaga hayne ku iga doonay wax ku faana marka aad baan ma soo dhaweynayno waanu diidan aad iyo aad dad mahadsantay waan ku dhawey magacayna waa Taysir Cabdi Cabdillaahi تأثيره سيدابد واركتا عنا هلس إني برعسه قاعد. فحنا أركا. إيه ما أنا ما عمنا عنا لسكا. واحد عمنا عن قلب برعيل. يا.